سفر قاتي مدو لبعشا وكو سوغنا برا سابكا gobolka Togdheer deegaanada hawdka gobolka Togdheer isla markaasina uu kormeer kumaray isaga iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee laamaha dawladda ee gobolkan Togdheer ayaa safarkan wuxuu daarnaa u kurgelida xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer dadweynaha deegaanadaasi oo la kulmay waxa hadaladoodii ka mid ahaa anigoo ah gudoomiyaha degmada masallaha gorood waxa halkan ka jirta oo sida la wada ogsoon yahay abaar waqti abaareed baynu ku jiraa iyo la'aan baa ka jirta MCH ka caafimaadkuna wuu naga xidhan yahay anigoo ku hadlaya magacii maamulka iyo magacii shacabka degmada waraabeeyo dhamaantiinba oo soo dhaweynaynaa waxa kale halkan hay'adda NRC iyo xanaanada xoolaha oo hirgeliyeen xaruntii xanaanada xoolaha oo yana aad xadhigga nooga tari doonto mudane gudoomiye degmadu waxay u qalantaa mudane gudoomiye inay hesho MCH buuxa degmadan durugsi runtii xaalad degmada jirta waa xaalad abaareed ambulanskii noo shaqayn jiray degmada muddo afar bilood naga fadhiya afar dumar ayaa waxa naga dhinteen dhiigbax ayaa naga dhinteen kolle anigu intaan ka xogaalahay duruuf iyo laanad baa taalla mid abaareed baa taalla waxaa taalla mid aan shacabku ka gudbi karin waxaa loo baahan yahay gurmad biyood ugu horreysa codsigaygu wax weeye waa biyo kubadda waxaa u leenahay waa saddex bilood baan soo tacaalaynay maanta waxay maraysaa halkii idinku waa ka qaadan lahaydee waar waddadan la yidhaahdo waddada dheer waddadaasi ilaa guriga inaynu joogno iyo ilaa guriga barxo waxaad qura waxaanu kow codsanaynaa waddadaa in laga dhigo labahaad ka hore waxbarashada hoose dhexe uu furan yahay arday baa dhigata laakiin dhibaatada jirta waxa weeye iskuulkii sare oo isagana aan weli noo furmin ayaa jira haddaan caafimaadka u gudbo in ciriiri yaraan daraaddeed baa ayaa jirta kordhin buu u baahan yahay kadhoqosha waxaa loo weetaynaya inay madaxda u doorato dee oo idin soo saarto laakiin anaga caqiibo kale noolama hayo ha noo sameeyo kubaddii cagta waxaa naloo diwaangeeyay ninkii cayaaraha ka soo saarayey waa in naloo sameeyaa waxaan u leenahay haween waxbarasho dadban baanu lahayn waanu luusnay waxbarashadii dad banaan ha naloo sameeyo waxa weeyaan waxaanu lahayn urur haween ha naloo sameeyo waa idin soo dhaweyn anigoo afka ku hadlaya degmada beledhiig degmada iyo intay xukunto iyo degaamadeedu waa abaar hadday tahay iskuulka hoose dhexe geyr ma leh gaadhigii booliisku ma yaallo shalaytana markaan idinka hor imanayay gaadhi shacab baan dee wada oo taasna waisla wada ognahay maantada faraha badan ee taallaa aad iyo aad bay biyaha deebid maayo ay u taalla baahideedu waxaa wada ogtihiin in aanay roobabkii dayrta ee la filayay inay bilaabmaan bishii sagaalaad ee sanadkan aanay ka bilaabin oo aanay ka di'in gobolka Togdheer sidaas daraaddeed arrintaas waxay runtii muujinaysaa oo ay keentay arrin biyola'aaneed oo runtii baaxad leh saddex qodobon baan u soo jeedinaya dadka deegaanka in ay ilaaliyaan dhirtan la jarayo ee xaalufku ka mid yahay dhul oodashada halkan dhuqoshi xanaanan ku leenahay xanaanadaasu si fiican bay u shaqaysaa sidii gudoomiyuhu sheegay iminkana xanaanada sanadkan laba kun iyo laba iyo labaatanka mashruucan jibilgiga extension waxaa laydhahdaa laba qol iyo geed baa lagu daray waxaan leenahay anu aan filayn in gudoomiyuhu waan hubaa aan waxbay naga xisteeyayn iyo talaya qaybtoona haloo howlgalo degmooyinkanana dee lamid baynuna taanoon ku xisaabtano dhowr qodob baad ka hadasheen mukhaadaraadkaa ka mid ah waxbaa laydinkala qaban doonaa haddii ilaahay ka dhigo waana la noodgaraystay degaamo aad u ballaaran baan matalaa inu afkooda ku hadlaynaa markaa degmadani mararka qaarkood waxaad soranaysaaba in la dalacsiiyey u baahanta xaqna way u leedahay dee waxaa way marka taallaa abaar iyo biyo dhaamis aad baanu haddaanu deegaankan nahay u dadaalaynaa deegaankana wuxun baanu ku dardargelinaynaa kolley mar walba dowladdu waxa ay idii keentaa way kooban tahay laakiin deegaanku inuu isu tashado waxaanu ku ballan qaadaynaa insha allah marba waxaanu qaban karno ekraankayaa inaanu la dadaalo degmada waxa weeye halkan deeq fusuq baa ka soo socdo khamri baa laga soo geliyay waddanka waxaa laga waalaa waa xuduudka weeyaan degmadiinana ka tashada insha allah halkan xadka waxay naga furan wax la yidhaha khamri iyo xashiishad reer baleekhadarna ha iska ilaaliyaano bal ciidanka gacanha la siiyo waxyaabo badan baa noo muuqata oo u horeeyaan meelo badan aanu soo marnay abaartaas ka jirto oo biyodhaamisku u badan yahay haddaanu dowladda hoose nahay ilgaara baanu arrimaha caafimaadka idinkala shaqayn doonaa iyo waxbarashada hoose labadaa muhiimadda socdaalka iyaga u daaranana waxa weeye xogogaalu noqoshaha xaaladda dhabtaa ee jirta mid duunyo iyo mid deegaan oo runtii baryahaaba aad iyo aad looga soo qaylinayay
dhanka abaarta iyo biyala'aanta ugu sii darnaatee warbixintii aan gudbiyey ee madaxweynaha iyo arrimaha gudaha aan gudbiyey kow waxaa ka ahayd xuduudda duruqsi iyo baladhiig ayaa kow ka ahaa inay helaan gawaadhidii amniga ee bil inay helaan ciidan labalaaba ee helaan oo ciidanka loo kordhiyo cabdiamiin cabdilaahi telefishinka caalamiga star burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland